waxa xalay magaalada hargeysa laga furay Zubayda Bridal oo waa meherad cusub oo lagu iibinayo tobabka aroosadaha sida taashashka tobabka meherada iyo waliba xafladaha gaarka ugu horeyna waxa halkaasii ka hadashay mulkiilaha meherada Zubayda Gool ee marka koobaad dhamaantiin aad baan kam hadalaynaa sida sharafta leh gobnimada leh ee waqtigiina qaaliga ahaa igu soo horteen ee taamkiini soo siiseen aad iyo aad baad mahadsantihiin ee mar labaad waxaan u mahadcelinayaa سيجارة قوم هاد علني فهم لقيها أصحاب تذا قالها سدا شر سدا هجر لعنتا يقول ديري قليني يجرب تاجنا financially and morally يسوي جرب تاجنا إلا from the beginning إلى أمريكا أدي أد بني دكم هاد علني يا and وحاسة كلا and وحاسة كلهم هاد علني يا لبدي دوالد and ولا على هاي عمر كستا يجونا markasta iyaguna garabkayga taagnaa guul kastaana gaadhana ka dambeeya een meheradan waxa noqon doonta meherad kamida meheradaha dalka ka jira ee u shaqeyn doona bridalka aroosadaha een insha Allah waxaan ku yibin doonaa een taashashka toobabka xafladaha subiiciyadaha sidoo kale een inkastoo ay safarku wali naga kala dhiman yahay xaaladda waddanka adduunka oo dhan ba ka jirtay coronaviruska een awgeed een insha Allah waxaan doonayaa inaan wax cusub oo unique iyo oo style ah aan idinku soo kordhiyo een sidoo kale waxaan doonayaa in taash asturan iyo taashki kala labadaba insha Allah laga heli doono taashash unique iyo een qofku maanta daadunka ku leeyahay horta waxa la raadaa maalinta aroskiisa insha Allah waxaan jeclaan doona oo aan ku hamiyo officialkayga inaan taashash qurqurux badan dhar qurqurux badan quality leh unique iyo aad iga heli doontaan sidoo kale iyaguna waxa dhankooda ka hadlay Fati Kaysi iyo Khadra Jibriil markii ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu hambalyeenaya walaashay Zubayda Gool Maxamed oo actually aanu aad iyo aad isku dheernahay Zubayda waxaan xasuustaa maalmihii ugu horeysa ay bilaabisay businesska ay kasoo bilowday from zero bariyaha saanu sparana actually Zubayda and anuguna jaamacadda kasoo noqday marka waxay ilaa waqtigaas bay lahayd hamiga inay yeelato business weyn mashaalla waana ka dhabaysayo qof da'yar oo kasoo bilaabay from zero kasoo bilaabay maantana maxay hadhay gaaray heer ah in ay sameysato boutique-sadan qurux badan bridal boutique ah aad iyo aad baan riil ugu faraxsanahay waanan ku faanaya aad iyo aad waxay ka mid tahay dadkan aadka iyo aadkan ku faano aan ku faraxsanahay inaanu saaxiibnahay walaalnahay ilmaadernahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay hambalyaan leeyahay insha Allah waxaan noqon doonaa customer aad kugu xidnaan doona waxaan rajaynayaa inaad noo soo kordhin doontid services kale sida muxuu ahaay spa kale sauna waxyaabaha meelaha habluhu ay u baahan yihiin kale hableheena maxay shaqeeya waxaan iska baahanahay meelo aanu yara tagno oo aan iska soo yara isku soo habeyno aan boorka isku soo tuno marka ay hoob insha Allah inay ku darto bridal boutique because waa package qurux badan buu noqon doonaa in maxay gabadha arusadoo kale ay hesho ganacsiga Soomaalida 150% haween baa leh saasay tahay haddana 100 kama muuqdaan yani ganacsatada waaweyn kuma dhex jiraan ma garan karo sababta ugu weyn aan u aanayno xitaa in dumarku ka wax bixin badan yihiin ragga waa in ninku waxa laga yaabaa lacagtiisa inaanu cid siinin laakiin inagu ma eegan karno faamilkeena dhibaateysan wadankeena iyo carqalada ku jira ma eegan karayno marka taasay inagu kalifaysay inaanu inta badan aan xag sare ka gaadin laakiin alxamdulillah waan ku faraxsanahay 1990kii ka dambeysay waxa wadanka ugu badan ee dib u soo noqday ee meherada dib ugu furtay ee wadankii dib u dhisay waxa weeyaan haweenka taasna aad baan ugu faraxsanahay habeen kasta ama maalin kasta ay gabadh hablaha Soomaaliland ka mid ah ay horumar gaadho ay soo kordhiso ganacsi ay soo kordhiso fikir cusub ay soo kordhiso yacni at least waxde yacni dadka indhood soo jiidanaya waxay noqotaa farxad waxaan isku haystaa inaan ugu qabtay caawada laftirkeed waxaan isku haystaa inaan meherada furtay saanu faraxsanahay waayo duu inay yahay umanaan xidhiidhiyan waxaan laga yaabaa inaan ka soo qayb galay laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan walaashay maanta aan kala soo qayb galay dardaarankii ugu dambeeyay waxa weeyaan walaal tan ku noqoto talaabadii koowaad ee kor u qaad aad kor ugu kacdo insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto ganacsadooyinka ugu waaweyn ee wadanka way jiraan dumar badan oo Soomaali oo ganacsadooyina oo sida Faadumo oo ah yani gabadh Uganda
ganacsi aad weyn yani leh sababtan loo soo hadal qaaday wala reer Soomaaliana sababtan loo soo hadal qaaday lagu xisaabtay waxa weyn waa haween haweenada yani si in badan buu dhaqanku ay dib u dhigayaan aan la xuseynin marka taasina ma xireyso si aanay ma kabayno xidhanayno inta dambe aynu uga faa'iideysanayn horumarka u gaarnay waxbarashada ugu horeyno ganacsiga ugu horeyno ayaan rajaynayaa inaynu meel kastana ugu horeyno marka Subayda waxa ku leeyahay tan waa talaabadii koowaad waxaan ku leeyahay horo soco khadara saxanay wararka horyaal magaalada Hargeysa.